iyadoo maanta imtixaanka shahaadiga ee ardayda fasallada afraad ee dugsiga sare iyo kuwa fasallada sideedaad ee dugsiga dhexe uu si toosa uga bilowday Soomaaliland ayaa magaalada Ceergaab iyo guud ahaanba gobolka Sanaag waxaa sidaasi si la mid ah ardayda fasallada afraad iyo kuwa fasallada sideedaad u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee dalka. Tirada ardayda imtixaanka shahaadiga ee gobolka Sanaag u fariisatay ayaa ku dhawaad ka koobnaa 6000 oo arday isla markaasina isugu jira ardayda fasallada afraad iyo kuwa fasallada sideedaad. Waxaana halkaasi ka warbixiyay guud ahaan baasidii gobolka Sanaag imtixaanka shahaadiga uga bilowday saaka gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, anii Saalax Xaaji Xasan. Waxaa si habsamile oo nabadgelyada uga socda gobolka Sanaag imtixaanaadkii shahaadiga ahaa fasallada sideedaad iyo afraad oo ka kooban gowsa weyne ilaa dhahar 24 koobood waxay uga bilaabmeen si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelyo leh. Waxaa ku jira imtixaanaadka fasallada sideedaad 4400 arday, halka fasallada afraad ee foonfooradana ay gelayaan 1460 arday. Dhammaanteed si wanaagsan bay uga bilaabmeen. Sidoo kalena waxaa isna dhankiisa ka hadlay kormeeraha qaybta imtixaanka gobolka Sanaag ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Iyo ka socda xafiiska imtixaanaadka qaybta kormeerka guud ee ku qoran gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaab, ilaa iminka intaan meel soo marnay si wanaagsan baa imtixaanka u socdaa. Wax dhibo maan arag, wax carqalad maan arag. Inshaallah in Ilaahay si aan ugu dhammeeyan kuta ayaanu Ilaahay ka rajaynaa. Si habsamiya ayaanu imtixaanku noogu socdaa, si nabadaba noogu socdaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Lanis oo si aad iyo aad u wanaagsan u ilaalinaya guud ahaan gobolka imtixaanada. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceergaab.